hay'adda samafalka ah ee Amud Foundation ayaa deegaanka Ruqi oo ka tirsan degmada Bakii ee gobolka Awdal ka hirgelisay xarun caafimaad oo loogu talagalay dadka ku dhaqan deegaanka Buuraleyda ah ee Bakii. Hay'adda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday dhismaha xaruntaas caafimaad, sidoo kalena waxay hay'addu ku wareejisay deegaankaasi Ruqi dugsi waxbarasho oo ay u dhistay. Munaasabad ballaaran ayaa lagu qabtay deegaanka Ruqi, taasoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adda Amud Foundation iyo sidoo kale xubno ka socda golaha wasiirada Soomaaliland oo ugu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo maantaba lagu wareejiyey xarunta caafimaad ee deegaanka Ruqi ay u dhistay hay'adda Amud Foundation. Munaasabadani ayaa laga soo jeediyay hadallo kala duwan oo u badan mahadcelin loo jeedinayo hay'adda Amud Foundation ee iyadu dhistay dhismaha xarunta caafimaad iyo waliba dugsigaasi waxbarasho. Halkaasi waxaa ka hadlay Professor Axmed Cabdi Ismaaciil oo isagu ku hadlayay afka mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adda Amud Foundation. Waxaanu tilmaamay halka waxaan doonayaa inaan wasiirka iyo dowladda aan u sheego waxqabadka Amud Foundation ee gaar ahaan deegaanka Ruqi. Waxay ahayd waxqabadku dhismaha dhammaan aynu soo aragnay maanta, aynu soo furnay dhismahaas oo dhammaystiran iyo qalabayntiisii oo dhammaystiran oo ka kooban qolkii lagu umulayey iyo qolkii umuljiifka, qolkii bukaansocodka, qolkii shaqaalaha iyo farmasigii oo dhammaantood dhisma hadday tahay iyo qalabayn hadday tahayba ayaan mudane wasiir maanta kugu wareejinaynaa. Waxaan kaloonu ku darnay in xataa habeenkii la shaqayn karo oo la soo dhigo waxa weeyaan solar system dhammaystiran oo 24 hours ah. Kulli waad ka waraysaa oo hay'ad waxa ka shaqaysaa waxa weeye qaybta caafimaadka iyo waxbarashada iyo qaybta emergency-ga gargaarka degdega ah, intaba way ka shaqaysaa. Wixii riboodana runtii waan kula wadaagnaa adiga iyo marka wasaaradda haday tahay heer gobol iyo heer degmo. Maanta marka anigoo ka wakiila Amud Foundation waxaan doonayaa inaan kugu wareejiyo iyagoo markhaatay ka yihiin dadkii deegaanka iyo madaxdoodii haday tahay dowlad iyo dhaqanba waxa weeyaan MCH-kaas oo dhammaystiran oo xagga iyagana lagu yidhi waxbayd kama dhinna. Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale aqoonyahanka deegaankaasi, iyaga oona u mahadceliyey hay'adda samafalka ah ee Amud Foundation. Sida aanu la wareegay Amud Foundation oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, Amud Foundation kan oo kaliya maaha waxyaabo fara badan bay waddanka ka qabatay, waa dhammaantiin problemlaa wada ogtihiin intiina badanay. Amud Foundation mar labaad iyo mar saddexaad waan mahadcelinayaa. Waxaanan leeyahay saaxiibayaal, halkaa ha ku ekaynin halkaa ka sii wada, aniguna waxaan isku dayayaa inaan intii kartideyda idinla shaqeeyo. Talabaad, waan la wareegay MCH-ka xaruntan caafimaad ee Ruqi maanta. Waxyaabo badan oo ka dhiman way jireen, ama waxyaabo badan oo la dalbaday way jireen. Waxaan ballan qaadayaa inta naftiigu jirtay aan halkan joogo, aan xilka hayo, inaanan sentarka waxba kala harin xarunta. Hadday shaqaalaha noqoto iyo gunayntooda iyo mushaarkoodii inaan ballan qaado. Waan uga mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaas, maayarka degmada iyo Amud Foundation oo iska kaashaday oo nin badan ka wada soconay, iyagana si gaara iyo si guudba waan uga mahadcelinaynaa. Mudane wasiir, halkan aan joogno waxa laylaa Ruqi oo degmada Bakii bay ka tirsan tahay. MCH-kan aad furtay maanta waa kii toddobaad ee degmadu yeelato. 2013 bishii koowaad markii golaha deegaanka ee dambe anagu aan ku jiro la doortay, degmadu waxay lahayd laba, maantana toddobay leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qolada isxilqaanta ee xil wasaaraddu lahayd oo ah in xarun caafimaad loo dhiso halkan, iyadoo naga furatay oo dhistay dhismaha halkan ka fulisay. Aad iyo aad bay mahadsanahay Amud Foundation. Waxaan la hadlayaa qurba jooga deegaanka ee muxuu ahaa dibadda jooga, wixii ay dawo ama ay qalab keeni karaan ama ay soo caawi karaan halkeedii ay ka wadaan wasaaraduna wixii awoodi karto inay ku soo tarto. Oran maayo wasiir, wax walbaadaanu kugu wareejinay xilkii caafimaadka adaa haya, adaanu kugu wareejinay, laakiin dee waxqabadkii iyo awooddii wasaaraddu way ballaarantahay oo baahidaa ballaaran.
kolka dhulku sidaa yahay caafimaadka in la kordhiyo way u baahan tahay waxay u baahan tahay hadday umuliso ay u baahato qalliin waxay u baahan tahay ciddii qali lahayd ee ilmaha ka soo saari lahayd badbaadin lahayd ciddii halkaasi baabuur kama gaarsiin karo hadduu bahal culiyo hadday fooli ku dhegtiiyo hadday lugi ka jabtiiyo wasiir waxaan kaa codsanaynaa ciddii howlaha u bannaan bixi lahayd oo ku habboonayd in lagaa helo waa nuuxkadiya TV-ga caalamiga Star Burama.